waxa wax lagu farxaa inay xeerarkii markii hore ay ansixiyeen labada gole oo ay ku ansixiyeen in ka badan majority-gii two-thirds-ka ahaa ama laba meelood oo meel ku ansixiyeen isla markaana in laga sugaba oo la dhowraba madaxweynuhuna saxaxay cid kastoo dadaal ku bixisay ka qayb qaadatay waa uga mahadcelinayaa waxaana leeyahay dalkii doorasho uu jahaystay doorashaynu insha allahu tacaala aadaynaa qof walba isu diyaari qof walba isbeddel isu diyaari qof walba isbeddel insha allahu tacaala nabadgelyo isbeddel khayr qaba isbeddel tartan ku yimaada isbeddel insha allahu tacaala aa ku doorataan xisbigii talada haynayey insha allahu tacaala waa wadani biidni illahi tacaala saasaan rajaynaynaa muwaadiniinta codkooda ku weydiisanaynaa kaga howlgalaynaa kaga shaqaynaynaa qof walba muwaadin leena ugu diyaargarow waxaanu leenahay insha allahu tacaala wax kasta oo caqabada oo inaga hor yimaada inaga wada jiraynu ka tallaabsan doonaa waxaynu isku dayi doonaa caqabad wixii dee la sameeyey caqabad ah ay ugu talagalaan sidii mararkii horena xukuumadda caqabad sameeyeen waxaan leenahay waqtigeedii waa la dhaafay looma jeedo dadkana waxaan leenahay u diyaargarowa doorasho wixii biidni illahi tacaala marka la gaadho maalinteeda komishinka doorashooyinka qaranka waxaan ka codsaynaa inay si habsamila u socdaan oo hawsha u wadaan oo ay u diyaariyaan oo ay bulshada waxa ay ka sugaysay u igmatay ay insha allahu tacaala ku hogaamiyaan looma dul qaadan karo doorasho dambe oo dib u dhacda suurtagal maaha bulshadu aqbali mayso annaguna xisbi ahaan aqbali mayno waanay waxa weeye waa doorasho intaa laga fuulinayo waqtigeedii la sugayey waxaanu leenahay qof walba doorashada u diyaargarow insha allahu tacaala doorasho khayr qaba allah inooga dhigo dadkii noo gacmaha haystoo midaysan ayaynu doonayna insha allahu tacaala inay waxa weeye galaan arrimaha caqabadaha iyo dhibaatada iyo mushkiladaha jira guud insha allahu tacaala dhammaantood waxaynu kaga bixi karaynaa inagoo isku duuban waxaana suurtagala marka hanaanku dabac yimaado waxa suurtagala isbeddelka yimaada hogaanka cusub himilada dadka iyo nayaayarka cusuba dhasha ayaa lagu jeedaa waxaasoo caqabadaa taasaynu rajaynaa insha allahu tacaala inu abuuro qof walba oo muwaadina codkiisaanu weydiisanaynaa waxaanu leenahay qof walooba u diyaar garow qof walooba codkaaga marka horena isku barbartaag isbeddel doonka marka dambena ugu coday isbeddelka insha allahu tacaala khayri wanaag baa idin rajaynaa.